وزارها ايا دغخ دغيا ان مشروع عن قيمها بدن او ما هلكا انا اسكو ويماناي او اه دغخ دغا ديبوريسكا كان وها جوغا لجنة قالوا صباح بس بس هلكن او اه تولد عيارها دلكا استاديوم مقدشو او هري لغلا وريغي حوغغا تاليسكا اميسوم ايا ايمينكا وها لغو بلابي ديبوديس اي دياعتير دغخ دغي qorshahaasi ayaa maanta waxa dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre stadiumka Muqdisho ayaa horey waxa u shaqeynayay qaybta kubadda cagta laakiin iminka waxa la dhagax dhigay oo dayactir naqshadeen iyo dib u dhis lagu sameyn doona sagaalkii kale ee qaybood ee stadium Muqdisho oo ka koobna ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray qaybaha la dhisi doono dayactirkana lagu sameyn doono ee stadium Muqdisho oo ay ka mid yihiin qaybtii kubadda kolayga iyo qaybtii dabaasha. Ugu horeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa ka hadlay dib u dhiska lagu sameynayo tuulada ciyaaraha ee Muqdisho. Jimcihi waxaan joognaa Xarigjar, maantana waxaan joognaa dhagax dhig. Waa horumar iyo guul ummadda Soomaalida soo hoyatay. waxaan leenahay tareenki waa dhaqaaqay hadhow meelaas ka qabsatintaad way leedahay kaalay shirka ka gal oo dhexda ka soo fadhiisaan leenahay dadka soomaaliyeed dalku nabad ayuu u dhaqaaqay horumar ayuu u dhaqaaqay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya maxamed barre maxamuud ayaa soo dhaweeyey in xukuumadda ay u soo jeesatay horumarinta arrimaha la xiriira dhalinyarada iyo isboortiska mashruucan wuxuu aad mataqaana qayb uga noqon doonaa horumarinta isboortiska dalka hadduu la yiraahdo kan waa bilow waxaan rajaynaynaa insha allah guud ahaan xarumaha isboortiska dalkana sidaan si la mid ah isku tashi bulsho inaan ku dhisi doono hadduu la yiraahdo munrez waare waxaan rabaa iyadoo inaan u mahadceliyo marka labaad ganacsada soomaaliyeed ee shirkadda bulula general service ay hoggaaminayaan dhalinyaro soomaaliyeed oo dalkooda wax u soo bartay aaminay dalkooda inay maalgashtaan waxaan rajaynaynaa insha allah bulshada ama ganacsada kalena inay ku daydaan ayaguna saasi la mid ah u aaminaan dalkoodu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre R oo dhagax dhigay islamarkaana ka hadlay arrimaha la xiriira isboortiska ayaa sheegay in xukuumaddiisa siyaasadeeda ay qayb ka tahay horumarinta isboortiska iyo dhalinyarada waxaana uu ku dheeraaday faa'iidada ku jirta in xukuumadda ay horumarin ku sameyso arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha annagoo markii horeba qorshayaasheeda ay ku jirtay waxaa si weyn noogu dhiirigeliyey tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee waaga dhaweyd ku dhex maray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir stadium keenan Muqdisho waxaa noo muuqatay heerka xiisaha iyo xamaasadda ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyaradu ciyaaraha taasi waxay abuurtay dareen ah inay lagama maarmaan tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo horumariyo adeegyadii aasaasiga ahaa ee ay ku horumarin lahaayeen hibada Ilaahay siiyey iyo hibadooda gaar ahaan dhinaca isboortiska marka haddii ay markii hore kubadda ciyaaraha ee cagta keliya ama ciyaaraha kubadda cagta keliya ay hadda inoo shaqaynaysay waxaa Ilaahay mahadiisa in haddana aan ku tallaabsanay qaybihii kale ee ay basketballka iyo volleyballka iyo tenniska iyo dabaasha iyo kulli ciyaarihii kale ee xiisaha badnaa ee dalkeennu u lahaan jiray ee dowladeennii hore ay hirgelisay shacabkeennu dhistay oo halkan maanta aynu joogno oo nasiib darro innagu aynu iska burburinay inaynu maanta dib u soo noolayno oon dib u soo yabyabanno Cabdicasiis Ibraahin Axmed okay TV-ga Universal tuulada ciyaaraha stadium Muqdisho